orta magaciigu waa cabdullaahi maxamed cumar nin oday ahoo degan xamar aan ahay wuddo badanna maaragtay soomaaliya goboladeeda gobollo badan kasoo shaqeeyey ahay nin aqoonyahan a jaamacadda sharciga ka baxay waddankana aan dib hal marna ka bixin burburka intii u ahaa aan joogay wax badana lasoo kulmay wax badanna maxaa la yidhaahdaa usoo joogay wahyaa badan ayaan ahay arrimaha bulshada wax badanaan ka qabtaa maxaad ka og tahay muqaadaraadkii dhibaatada uu ku haya dhalinyarada muqaadaraadka waxaa weye dhibaatada na haysato dhan ha ahaato ciyaal weero ha ahaato caasi waalideyn ha ahaato tahriib ha shilka ka dhacaya waxaa muhiim u ah kulli waa muqaadaraadka dhalinyarada inay isticmaasho daroogo iyo waxyaabaha maanka dooniya maxaa keenaya waxaa kalifa shaqo la-aan waxaa keena waxbarasho la-aan marka dowladda hadday samayso ciyaalka v ga laga dhaafo

oo la samaysa makanikadi olytehnic qofka maani barta injineer barto o erfad xirfaddii qofkaku shaqeyn doman hadda lasiiy lumays la siiy baddaas maxaa la tababaro domankaas m kusoo jilaabtaan alyoomk haduu helo waa dhamaatay marka muhiimadda waxaa waaya dowladda waa inay abuurtaa fursaa shaqa abuur ah laakiin shaqo la-aanta marka laga soo tago waxaa leeya waxaa jira waxyaabo kale oo muqaadaraad ka dhaliya oo ay ka mid tahay in dadka qaar ay rabaan inay ka ganacsadaan ay sha ka dhigtaan arintaas ma jirta wan hea wligeed waa jir jit dad amriga ka gaadwliged wjirit a jadk ka naad wa jir irt waa inay dwlada zuulisaa mqadaraadka hadii marka madaraadk ni ka un u waayo meel soo gelyi la waayo kiisoo gelina a way hii woawaay kii una a zuuliy aa k hoa isdha mar dwad waaa kaodsanaa inay gacanbir ku qabato ninka ka ganacsanayo muqaadaraadka ah saamaynta uu muqaadaraadku ku leeyahay dhalinyarada maxaa kamid a cibaado la-aan alla ka cabsi la-aan cibaado la-aan iyo shaqo uusan qabsanin iyo fiyuujarkiisa iyo mustaqbalkiisa o baabaa intaasay leedahay maxaa muqaadaraadka dhalinyarada muqaadaraadka isticmaalsha ama ka ganacsada sidee loogu samayn karaa wacyigelin hogaamiyaasha bulshada sidaada oo kale maxay samayn karaan si ay dhallinyaradaas wacyigeliyaan wacyigelinkuwaa saalan tahay xero weynaa la samaynayaa oo wacyigelin ah oday kasta waa yaqaana wiilkiisa ama nabadoon kasta waa yaqaana inta xun meeshaasa la keenayaa lix bilood hadii meesaas lagu haayo ilmahaas lix bilood o keliya adii lagu haayo oo waa ka zuulaya w waa ka baxayaan wacyigelin loo sameeyo waxaa s leeyahay arintaas waa zuulasaanleh waa in lasu helaa bulshadai iyo dowladda iska gaashataa xarun weyn oo dadkaas lagu dhaqan celinaha si loo helo waa ayo ayaa la dhihi karaa dadka dhalinyarada ku qalqaaliya ama ku haga in ay muqaadaraadka isticmaalaan waa nin isaga maaa marka hore duloobay ania kalele baasha waa fiicanta gal intaas leishimirkiisla duula marka waxaawaye marka hore ninka aad wade digas madas iska iroa qof inaa baratdi k marka saaiib xun hadaa barato adigna waa umanasa dhibaatada jirtawaa taay saaiibka xuna keenaya waa in marka saaxiibka xun laga fogaadaa fariinta aada diraysa ee ku saabsanka hortaga iyo joojinta muqaadaraadka maxay tahay awalan waxaan farayaa nafsadayda iyo dhammaan inta maqlaysa in marka horeba ilaaha laga baqaa aaniyan nin kastaba w kulakum masuul kulakum mascuula can racyatihi nin kasta mas-uuliyada loo dhiibi yom alqiyaam waa la weydinayaa mas-uulki waxaan weydinayaa hooyadii iyo aabahii in ay tarbiyeyaan owlaadooda معايا لما لم يؤذب والديه يؤذب الوقت إن كان تربين الميزة وقت جا تربينا مركو حان نفس الديدة إذا ما ندرك مغلية وحان كبرني يا أم كبرني يا إني إلما تربية يوم القيامة والسؤال إني كنت دا دالا هذه تربية وناس مش كسب بعضه ويل حن الأرك ماي أم قبر حن الأرك ماي دولة دي شعب كمركي أضيعش دخان كل مركي لسكابشده وحن وازولاين